dhiibayeen carrada in la dhoodhoobo markaas qofka meydka taakada looga dhigayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalkiin Shaafici Kurti sidoo kale YouTube channelka daawanayso waa Shaafici Kurti fadlan inta markuu wareyso dhow subscribe noo saar si aad u mid noqoto halkan saabta hore joogtay maanta muuqaal cusub aan maanta inaan ka hadalno dhab ahaantii ayadana waa mid aan aadkaan ula yaabanahay inda xafiido si iskugu soo aadeen aaba marka aan soo duugaynay oo aniga laftigeyga aan sabri waayay dhacdada ilaa aaba markaas aan la joogo yarka kalena guri kale u lahaa oo weyn wuxuu ka mid ahaa raggii godkaba aaba in la galay carrada u dhoodhoobayay madax u saarayay mase dadka ay u dhiibayeen carrada in la dhoodhoobo markaas qofka meydka taakada looga dhigayo. sida wada aragtaanba ama tiitarka aad ka aragtaanba qisa xanuun badan iyo dhacdadii ku dhacday liicata biis iyo qaabku uga hadlay asaga laftiisu kale anigu waxba kamaan ogeyn laakiin markuu uu noo taabtay runtii aad baan uga xumaanay habkay u dhacday iyo sidii ay u dhacday dabcan waxaan filayaa inaad soo daawateen waxaan arkaa wallaahi inay ahayd dhacdo aad u xun mararka qaarna waa muhiim qof kasta oo social media isticmaalo inuu la wadaago dhacdooyinkiisa weliba qisooyinka uu kala kulmo social media sida awgeed waa qiso aad u xanuun badan runtii markaan daawado laftarkeygana waxaan ka qaaday qiiro iyo weliba qaab looga macnaha looga faalo karo intaan ku soo koobi karin waana qaab murugadeeda dhankeeda wadato mar walbana waxaan leenahay liicato iska dulqaado laftirkaaga reernimada aad usoo dulqaadato waa leedahay aabana samar imaan lagaga siiyo qof kastana kolley wuu dhimanahayaa ama waxa sababsado ama sabablaan ha ku dhinto inkastoo inta badan dadku ay wax sababsadaan marka waxaan aad baan uga xumahay taas intaan kulman muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.